وقتي وهجمني وسيرك وزارد أرماه جدا سومالي لان محمد كاهن أحمد ويكمديهن برس أبكو قبل كالسناج حبناها قلها قورت دا يحلين تعلادها الدقانة دا علف وين أقصغن يمسولين كلايا قالي دقمد الدر وين قبل كالسناج ودوان دقال بلدي صنغ نغضي وبلو دي دقاها الكاسي كدعين وقورينا وسير محمد كاهن أحمد وحو سلانك قاتي عطبية كترسن إذا مدى قرنك إيه هالكاسي وقصغن إلا لين تنبضة إساق وردنك كلنا إذا مدى خطبادو تشيديي war hadii uu ciidan hubaysan wadar ka bato oo hubaysan yahay meel ama deegaan dhowr jeer dhibaato ay ka dhacdayna uu joogo ayda dhici karto in maxaanku raadayay dagaal cusboonaaday uu dib u soo sameysmo ciidanka doorkan wixii ka dambeeya barasaab loo diri maayo suldaan loo diri maayo meyer loo diri maayo cuqaal loo diri maayo salaadiin loo diri maayo dowladda Soomaaliland iyo xoogageeda ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee qaranka iyo booliska inakay mas-uuliyaddaasi ina saaran tahay inaynu ciidanka wax ka qabanno qaranka Soomaaliland ciidan quluulay laba qodob baa la isbarbar dhigay in maalin walba xabad dumaatada la soo dumarka iyo caruurta oo ay silcaan oo baabaan inaka qaranka u dowladda oo xoogaha u ciidamaha wixii shufteeha dhexdiisa ka dilacayna inuu inaku dee xabadka isku dhicno aynu istilno cadowga halkaa ay u joogtaan ee soomaaliya inaga soo weeraraya ee ciidankeena kale aaggaasi inaga soo weeraraya iyo kaa wuxuu dhahtaraawe gaadaa dhexdeedaba ka kaca maalin gelinkeed iyo kaa hubaysana shicibkeenna isku laynayaa laba macno ma leh waa laba cadow meeshan xukuumadda iyo ciidamadeeda iyo maamuladeeda gobolka u miyirqaba miyirqab iyo gacan adag baynu ku qabanayna barasaabka gobolka Sanaag maxamed caalin timbaro gudoomiyaha guddiga guurtida ee xalinta colaadahani u jooga deegaanadan xildhibaan jirde iyo qaybo ka mid ah haweenka deegaankaasi oo keligood ku sugan deegaankaasi ayaa iyana halkaasi arrababay waxaa ammaan iyo sharaf iyo karaamo mudan ciidankeena qaranka kuwa booliiska ee muddada waxaasu jireen u dhabaradeega inay kuleelka iyo abaarta idin la jooga waxaan leeyahay haweenow hablow haddii aydinku niyad saalaxa isula timaadaan iyo qalbi wanaag inamadeenna iyo odayaasheennaba waynu soo xarayn karaa inaa waalisaan idinku weeye inaa waxu sheegtaan weeye inaa wixii ay garan waaye idinku garansiisaan weeye waxaan idin leenahay halkii aad gacmaha iska haysateen hore u sii wada dee dumarkii unbaan aragnay raggiina soo saaray islaam walibayna keedii baa ka mid a odaygeedii baa ka mid taana waxaan idin leenahay raggana maanta dumarkaa u caqliyee dumarow caqligu ha shaqeeyo colaadi waa mugdi ergana waa u maradhaamay nabaddaa ka nacaan abaari waa mugdi awsna waa maradhaamay doog baa ka nacaan waxa weeyaan adinku haddeer maradhaamadii baa tin insha allahu haddeer waxaan isugaynaa nabaddii mugdigana waa na soo mara wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed isna mar ula hadlayay maatada deegaankaasi degmada dararweyne ku sugan waxa uu iftiimiyey ahmiyadda nabadda isagoo carabka ku dhuftay inay amniga qaranka mas-uul uga yihiin waxaanu yidhi idinka iskuulkiinna iyo waxbarashadiinna iyo biyihiinna iyo caafimaadkiinna ehel intaa waxaa idinka nabadgelyo hadday meesha nabad noqotana waa la horumar wuu imanayaa waa la degayaa hadday uu intaa nabadgelyo ima weydana horumar iman maayo halkaasay arrintu imikar maraysaa in colaadii maatadii loo daadejiyo raggan colaadii maatada u daadejinayaana waa cidhiblaawayaa aan cad la qaato lahayn oo wax ay ka naxayaan aanay jirin waan birmageydo lahayn wuxuu dhininkii gabayagaha dadkaba ruux durmageydaa baa ku jira iyo lama guhajaan dugsitaneed geed malkaa baa ku jira iyo lama garaacaan bini aadmigu birmageydu leeyahy colaadda birmageydaay leedahay maxamed cabdi bare star tv darar weyne celaf weyne